بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الله سبحانه وتعالى أيام هذا إسكاله له الحمد أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. بعد حمد الله تبارك وتعالى وحانو مهد علينا dadkii soo qaban qaabiyay kulankan iyo muhaadaraadkan iyo masaajidkan barakaysan dadkii aasaasay dhisay maalkooda geliyay ilaahay subxaanahu wa ta'ala sadaqadooda ka aqbalo. sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadka xaadiriinta ah oo kalimaadkan iyo muhaadaraadkan ka soo qayb galay. inta kadib walaalayaal, majaalista noocaan oo kale ah markii la isugu yimaado waxaa muhiim ah wax ka mid ah diinta ilaahay subxaanahu wa ta'ala in la isxasuusiyo, la iswaaniyo. wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. allah subxaanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay waani, maxaa yeelay waanadu waxay anfacdaa oy waxtar u leedahay dadka mu'miniinta ah. mu'miniinta haddii la waaniyo way waansamaan, haddii la wacdiyo oo ilaahay subxaanahu wa ta'ala iyo diinkiisa iyo aakhiro la xasuusiyana way isdaba qabtaan. hadduu shaydaanka simbirixiyo mararka qaar oo waddo qaldan uu ku hago, way baraarugaan oo way isqabtaan. idaa masahum taa'ifun min ashayطaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun. waa tilmaamaha lagu yaqaano dadka saalixiinta ah ee mu'miniinta ah wanaagsan wey. gaar ahaan dadka ahlulqur'aanka ah ee ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu ku manaystay xifdu kitaabihi subxaanahu wa ta'ala, nicmo aad iyo aad u weyn bay haystaan. xifdu kitaabi illaahi caza wajal waa min acdami الnicam. nicmooyinka ilaahay subxaanahu wa ta'ala addoommadiisa ugu nicmeeyo kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay. maxaa yeelay saaxibu lqur'aan fadaa'il fara badan ayaa ku soo aroortay sha'nigiisa iyo arrinkiisa. waxaa ka mid ah fadaa'ishaasi qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam fii xadiidi cuthmaan bni cafaan radia allahu canh, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. waxaa idinkugu khayr badan buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam qofkii qur'aanka barta wa callamahu dadkana bara. wuxuu ka cabiray inuu dadka u khayr badan yahay oo u wanaagsan yahay oo ugu fiican yahay. waa qofkii qur'aanka barta marka hore ku dadaala, marka dambana u istaaga inuu qur'aanka baahiyo oo faafiyo oo laga faa'iidaysto. xadiidkaasi cuthmaan bni cafaan radia allahu canhu waxaa ka wariyey nin imaama oo taabiciya oo la yidhaahdo abu cabdiraxmaan assulami, oo ka mid ahaa culimmadii waaweyneed ee taabiciinta. markuu xadiidkaasi cuthmaan uu ka maqlay, abu cabdiraxmaan wuxuu go'aansaday asigoo xadiidkaasi fadligiisa raba inuu helo inuu masaajidka fadhiisto dadka qur-aanka baro ayuu go'aansaday. waxaa la sheegay marka min khilaafati cuthmaan bni cafaan ilaa wilaayati alxajaaj ibni yuusuf inta u dhaxaysa abu cabdiraxmaan wuxuu fadhiyey masaajidka asagoo dadka qur-aanka baraya. waa nin caalima muxadis ah, laakiin haddana wuxuu door biday inuu kitaabka ilaahay dadka xifdisiiyo baro asigoo fadliga xadiidkaa raadinaya. waxaa laga wariyey inuu yidhi abu cabdiraxmaan markuu xadiidkan wariyey ee uu masaajidka fadhiistay ayuu wuxuu yidhi hada aladii aqcadanii hada almaqcad. xadiidkaana meeshaan i fadhiisiyey wey. inaan macallin qur'aan noqdo oo masaajidka aan fadhiisto waxaa igu kallifay buu yidhi oo ii keenay xadiidka khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. waqtiga marka uu abu cabdiraxmaan assulami dadka qur'aanka barayay fi lmasjid waa meeqa sano. alxaafid ibnu xajar raximah llah fii fatxi ilbaari wuxuu leeyahay haddii la yidhaahdo min khilaafati cuthmaan oo loola jeedo markaa min awali khilaafati cuthmaan ilaa aakhiri aw ilaa nihaayati wilaayati alxajaaj, haddii sidaa la yidhaahdo 72 sanay noqonaysaa buui. haddii laga soo qabto khilaafadii cuthmaan aakhirkeeda iyo wilaayadii xajaaj awalkeedana 38 sanay noqonaysaa buui.
meesha ugu yar marka ka soo qabo waa 38 sano waqti yar ma ah muddada inta la eeg waa haddaan yarayno oo la soo qaato tirada yar waa 38 sano ayuu masaajidku wuxuu dhex fadhiyay inuu dadkii quraanka baro asigoo markaa raadinaya fadliga lagu sheegay xadiidka khayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allama wa ni'ma aad iyo aad u weyn marka ولذلك قفك إلهي قرآن كبري هذا قرآن كهلمامة أصوع عذر دار لهين هلمام كاس أو هلمامي وهي علماء قار كتيريان إني كمتها من الكبائر ذنبيه واوين إني كمتها قرآن الله حفظيه الله وميه كبائرته كمتها هدوسا عذر دار لهين قفكاس halka waxa ka garanaysa marka khatarta ay leedahay quraanka la hilmaamo maxaa yeelay waa nicmo uu ku kufriyo way qofka quraanka hilmaamayo waa nicmo ilaahay siiyo aad u weyn oo uu dayacay oo fududeysta way Soomaaliduna inta badan waalidiintan khayr Allah siiyo yaraanta way ku dadaalaan in ilmaha quraanka baraan laakiin markaan soo weynaana in badan la hilmaama in badan oo naga midana quraanka waxay ku lumiyaan adduunyo iyo mashaaqishiisa ku lumiyaan meeshaas dambi weyn naga soo gaaray waa in la ogaado waa khatar quraanka inta la xifdiyo kadibna la lumiyo dadka macallimiinta marka waxay uga duwan yihiin dadka kale ayaga shaqadooda waxay tahay quraankii ka lumi maayo maalin walba inta soo juz ayuu dhageysanaya maalin walba subax wuxuu ku galayaa inta soo juz inta soo dareerisa ayuu ardada u dhageysanaya muraajaca waxaaba ugu filan dadka quraanka baraya muraajaca ugu filan waxyaabaha dadka dheer yihiin ay uga duwan yihiin macallimiinta ayay ka mid tahay القرآن الكريم وعن النبي صلى الله عليه وسلم قفك قارئة القرآن كبرتي ما أنت قيام إن الله سبحانه وتعالى أوليه أخر قرآنك اقرأ ورقة يعني قربا ليه يعني درجات في جنة ورتل كما كنت ترتل في الدنيا قرآنك أترتيلي oo kala dhigdhig markaad adduunyada joogto sida u tartiilin jirtay fa inna manzilataka inda aakhir ayatin taqrawha manzilada aad jannada ku leedahay waa aayada aad ugu dambayso akhriso agteeda ku leedahay manzilada jannada ki xaafidka aha marka manzila sar ayuu ka gaaraya fil janna maxaa yeelay quraanki intuu ka xifdisan yahay ee darajaadkiisu mar walba la ekaanay waa nicmo aad iyo aad u weyn والنبي صلى الله عليه وسلم إن يهين ذلك أهل القرآن كأهل الله وخاصته وصفة هي التلمام لغو قاري يلي ذلك أهل القرآن كالغو قاري يلي وحارمنا ولا لي الميشة أنا اسكبر أرجنه أهل القرآن كياوي أهل القرآن كم وحلوا لجيدا ذلك القرآن كالفادي سحف ذي حدودي سنة ضيعي بس وحلوا لجيدا dadka quraanka alfaadiisana xifdiyay xuduudiisana ilaaliyay qolada dambe loo rajeedaa ahlul quraan wa al-aalimuuna bil quraani al-aamiluuna bihi wa dadka quraanka aqoonta u leh isla markaana quraanka ku dhaqma ku amal fala maxaa yeelay kitaabka ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu ximbaarsan yahay awaamir iyo nawaahi wuxuu ximbaarsan yahay wacdi iyo waciid waxa ku jira qasas إلهي سبحانه وتعالى uga waramayo dadkii naga horeeyay ama umadihii hore waxa ku dhacay kuwoodii wanaagsana waxa ay heleen tawxiidka iyo anbiyadii raacay kuwoodii khilaafay anbiyadana wixii asiibay ku dhacay wuxuu ximbaarsan yahay aakhiro iyo ahwaasheeda iyo meelaha lagu dambaynayo targhiib iyo tarhiib baa Ilaahay subhanahu wa ta'ala quraanka in badan ku sheegay qofku waa inuu quraanka marka macnihiisa yaqaano qofka quraanka macnihiisa inuu yaqaano daruuri waay al-imam al-mufassir ibn jarir at-tabari rahimahullah wuxuu leeyahay waxaan la yaabay oo la yaab leh qofka quraanka akhrinaya macnihiisana aanan garanayn sidoo ugu tadabburaabu waa xaqiiqo waay qofku wuxuu ku tadabburi karaa markuu shayga macnihiisa garanayo laakiin haddaadan macnihi waxba ka aqoonin sidee ugu tadabburaysaa quraanka sidee awaamirtiisa ugu dhaqmaysaa nawaahidiisa uga fogaanaysaa meesha waxaan ka garanaynaa ahmiyada ay leedahay quraanka alfaadiisana in la xifdiyo macnihiisa la barto lagu amal falo la tadbiiqiyo kuwaas way ahlul quraan wa hum ahlullahi wa khaasatuhu wadalka tilmaamaha law dadka quraanka xifdisan waxay culimadu sheegeen xifdiga quraanka
أما أخرنت قرآن كل بديو إن إلهي عقلك كو إلاليني أو الروح إلهي سبحانه وتعالى أو كو كوريني أو جسمك إلهي سبحانه وتعالى أو كو إلاليني سعادنا يكون ضمانا قاضي الليبان الرنتاس شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله وعليه ما رأيت شيئا يغذي الروح والعقل ما أرغبو يري وحنا فقينيا أو نفقية أود سينيا روح ذا عقلك ويحفظ الجسم جسمنا إلى لنيا ويضمن السعادة سعادة الليبان الضمانات قارية أكثر من إدامة النظر في كتاب الله أو كبضا بويري إلا الدائمه كتاب إلهي سبحانه وتعالى في رنتيس يا أخرنتيس ما أرغبو وحكا سامين بدن أو جسمك ككورين أب عقلك كإلالين بدن وحوي قفك جسمكيس إلهي أو كل نوريه سعادة لو قد معنا قاضيه أو كبدا القرآن الكريم كائن لفيه الإمام القرطبي رحمه الله صاحب التفسير وعليه من قرأ القرآن متع بعقله وإن بلغ 100 سنة قفك القرآن كأخرية أما بدي القرآن كأخر سكيسة وحالله الراحية عقلكيس إلهي عقلكيس الراحية عقلك إلهي الدورة بقول سنة بهجاره داديس بقول بهجارته إلهي سبحانه وتعالى عقلك الدورة وحلقة سو نقلي علماء المفسرين تقارب بدر كمد إني به جيران اشتغلنا بالقرآن فغمرتنا البركات والخيرات قرآن كما نكون مشغولين مركاسا وحنا الدبولي خيرات يا بركات في قرآن كأيام الدبولي وأهل مركب مجرب قفك كتاب إلهي الدنيا سبحانه وتعالى حفظا وتدبرا وعملا إلهي سبحانه وتعالى الدنيا دي سي آخرة دي سي إلهي وبركين أرنتها سنة وفرصة وين أورنتي معلمين تأكتها الله بعض العلماء وحلق سوى النقلية إن يليه جيران أنقى الناس قلبا أكثرهم قراءة للقرآن ذاتك وحا أغن نظيفا حق قلبك قفك أغبضا حق أخرنت القرآن الكريم مرق القرآن الكريم انت أن أخرنتي سلاء كينه أيام مروى البخير كأنه بركة ولا إكانيسا ذاتك مرق علماء أهل القرآن معلمين نعمة إلهي سي سبحانه وتعالى أولا نعمة إلهي كالشكريان مرق الله ولا ليا معلمين وحملة القرآن وذات القرآن كحنبار سنة ذات القرآن كحنبار سنة وحال قربا آداب وأخلاق حملة القرآن ذات القرآن كحنبار سنة إلهي كتاب كيسا أوبري آدابتي إيا أخلاق الله قبهنا إن لقسي فوق القرآن كان كريم نبي محمد أبوه الرئيس صلى الله عليه وسلم نبي محمد إلهي كسودك رسول كان عليه الصلاة والسلام تلمامه سوامه وهو من حريص بدن صلوات الله وسلامه عليه وهو من دبرين بدن وهو النبي عليه الصلاة والسلام من دقنش بدن أو أدقنا ذا قف والباء نبك سو جاري حتى قال ذا هل يهبه وحكفكر يسيد إسلام لهايين أو عذابك إلهي وقبل بادي لهايين إلهي سبحانه وتعالى وحليه لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم تلمامها سنبي النبي صلى الله عليه وسلم إذن أهل القرآن لا بد أن يتخلقوا بأخلاق الرسول صلى الله عليه وسلم وحلق مارمان أخلاق الرسول كإنك أخلاق الكتاب معلم في القرآن كالنبي صلى الله عليه وسلم مثل برين بدن بواه والرسول عليه الصلاة والسلام سجونية وقع الله رفقك يكبرنتا ما كان الرفق في شيء إلا زانه وما نزع من شيء إلا شانه رفقك يكبرنتا شيء لحدي سماء هذا إلا وقرحيا وحوال بقى رفق يكبرن الله استعماله ويقرحونانا وحوال بقى رفقك يكبرنتا لغسيبنا ويفعل حمادان ولا ليا معلمين تمركا وحان ربنا إني وقود دالان جعليسينتا وبدك المسلمين القرآن كإن جعليسين وأنا أرين مهم وإن إن بدن كفكران معلمين معايا لإن بدن وحان أرقنا دوسية القرآن كإلمه ويديدان إنت بدن قاركود وحي برباران أو شان يتوانسان وقارا أسيقو كراهيستي أو نعي دوسيجي إسكونا أركا إنه محبوس يهي حبس إنه وكتشرون
muddo dhowr sano ka hor ayaa waxaan tagay waddanka Turkiga marka meel gobol ah oo ay u badan yihiin dadkii Suuriya ka soo qaxay ayaan tagay meeshaas waxaa ku badnaa quraa'dii iyo macallimiintii quraanka ee Suuriya quraanka ku dhigi jirtay oo dadkii la soo qaxay waxaa ka furan marka maraakiz waaweyn li tahfiid al-Qur'aan al-Kariim madraso waxaan tagay anoo bal fiirinaya qaabka dadka quraanka u baraan wadankii maadaama madaaris quraan ay jiraan bal in la barbar dhigo ayaa waxaan tagay madraso ay dhigtaan in ka badan 1000 arday waxaan la kulmay ninkii maamulaha ahaa waxaan weydiiyey barnaamijka usha iyo dilka sidee ilmaha quraan ku bartaan anaga Soomaaliya markii la joogo hadda ma aqaan halkaan laakiin waxaan ul ahaynba macallinku ma aaminsanay wax lagu barto caruurtuna ma aaminsana waalidkuna ma aaminsana kulli waxa la aaminsan yahay dilku kaliya inuu xal yahay nimankaasi waxay ii sheegeen macallinka inuu wax dilo iska dhaafay xataa gacantiisa inaan u lagu arki karin waa mamnuuc in xataa uu soo qaato ilmuhu quraanka way xifdiyaan ayagoo mujawidiin ah waxay ku xifdiyaan marka bal suuradeey maxaa sameeyay waxay yiraahdeen tahfiizaad wax la yiraahdo ayaan ilmaha siinaa dhiirigelin mar walba xoogaa cunuga uu مثلا haduu farbarka ka gudbo xaflada loo dhigaa abaal marina lagu siinayo xaflada waalidka ka soo qayb galaya waalidka gudoonsiinaya shahaado la siinayo xoogaa waxyaabo yar yar oo ciyaalku jecel yihiin bay siinayaan 5 juz markuu gaaro meelo ku ciyaaraan iyo waxyaabo kala la siinaya xaflada kala loo qabanaya 5 juz waa xaflad iyo dhiirigelin hadii ilmahaasi uu dugsiga ka habsaamo ama waxbarashada ku liitana ciyaarihi loo ogolaabaa loo diidayaa waxyaabihi kuwa kale la siinaya ayaa laga mancinaya intaas wixii uu la xanuunsanaya waan ka tagay magaalo kale aan tagay oo joogay nin sheekh oo muqri ah oo la yiraahdo Sheikh Abdul Qadir Al-Uthman waa macruuf aan u maleena tasxiix ay aad ugu fiican yahay jaanibkaas asigaan la kulmay madaaris badan oo mushrif ka yahay waan warayso waxa ilmaha ka waran wuxuu ma taaban anaga ciyaar ninkaas wuxuu ii sharaxay oo sheegay wuxuu yiri ilmaha hadii usha laga badiyo quraanka ay la colaytamayaan cadow noqonaya waxayna gaarayaan heer kitaabka Ilaahay nacaan waxaana la rabaa buu yiri in ilmaha la jeclaysiyo quraanka kariimka ay u dareemaan quraanka markay baranayaan meel sharaf leh oo karaamo leh inay joogaan sida darteed wuxuu yiri tahfiizaad iyo dhiirigelin u baan ku wadnaa kadib waxaan ka helay meelihii wadaadadu joogeen kitaab la yiraahdo xalqati mumayyaza oo qoray nin sheekh oo la yiraahdo Hussein al-Umawi معلم مشرف ركعة مدارس تحفيظ القرآن في المملكة سعودية أيو كنت صنوعها مشرف حلقات القرآن حسين الأموي بالي هذا رسالة لو بقول يحوجا مجلد لو بقول يو حوجا صفحة يكاكوبنتا معنا كتاب وكاكوبية حلقتي مميزة لنا كتاب كعنوان كيسا كتاب رنتعوها آل إيسوجيت هل هبينا نكو أخرية وابيلا تكتيو 6 ساعة هبينا نكو قاري كتابك وعن أركانه سلفه يعني وكشة كينيا سيد المها الله ما أرمي كر إلا الدلو وحيابو الشيء وحكم ذا معلم بوحن ككري وينبوي المها إنه وحبره وحليه هبوي المها وصهر مريلاي عصر في مساجد وحلقوا بالله ما بعد العصر حلقة صلاة مرك اللي جنبه علمه ترتن ملها رغبة ملها ربيتان ملها حلقة دي مرك اللي تجو ويل والعنق والبديب وسكت لي يا مرة بالقرآن كي 10 إنه هرب جنبه وما ديار سنة الشكوى ساسو سوق دبي وحيانا سيو إلى العجا وحيربوا إلى العجتان تحفيزات يا شوكولاتوين الماء وصل قديسة وحنا الله ذا عنق والبو 10 كروات كبحة تحفيز كاسي رجلين تاسولية مدكد ما قصة نقضي معلم كوحو يجيبوا يري صلاة مركي إمامك كبحه أول سلام النقص وحي أترتمان حلقة دي علمي مركان صوفر يستانا مدول بوحو ليها بير معلم عليه هرمري وحيا لشوكولاتة دي الله ترتمية ديل بأمة باحنا يا جراح يا رفادي كلام باحنا متكي كبح ويانا ولا غير ريبيا متكي كلامنا أصوكا مركان صومالي وكسر نقضي أيام معلمين صومالي ورئيس معلم الله كم واحد معلم وليجا بيهجلين مصريس هنا المدش مركان لقى ريبو بيهجلين مسكوت ضيلة ولي معلم كوحير واسكوت ضيعت كار
wuxuu yidhi ilmaha quraankii subaxdii markii salaada subax laga soo baxo sida macruufka cashira laga baxaa cashirada ilmuhu wuxuu in badan waa keeni waayeen waagii dambe u fakiro waxaan iri buu yidhi cunugii cashirkiisa ka baxa subaxdii 2 saaca quraacda loo daayaa markuu cashirkiisa ka baxa la daynaya 1 saac waa la fasaxaya wax weyn ma aha xoogaa yara lagu hormarinayaa waxay u tartameen ilmaha 2 saac ka hor siday uga bixi lahaayeen madrasada waxaan waayay wiil maalinkii dambe hal cunug oo cashirka ku hara kulli waa ka baxay cunug walba muxuu ka cararayaa 2 saac hagaag waxaan iri xagee ku dambeysay dhiirigelintaas waa ka caajisay waa wadi waayay macallin kalana waxaan iri asna isla su'aashi baan weydiiyay wuxuu iri dhiirigelina hadda ka hor sameey jirna bishii hal mar ilmaha waxaan u kaxayn jirnay Daarusalaam waa loo dalxiisaa maalintii bishii hal mar la kaxaynaya bishaas oo dhan cunugii waajibaadkiisa guta Daarusalaam la geynaya cunugii waajibaadkiisa gudan waayo Daarusalaam waa laga reebayaa aadideeda waxaan weyna buu yiri ilma cashirka ku hara waa ka caajisna buu yiri aan sii wado kadib wuxuu isku day kala anigu sameeyay ilmaha cashirka ka baxa ayaan iraahdaa buu yiri haddii cashirka ka baxdo oo dareeriska ka baxdo oo subaxa ku fiicnaato ciyaarad leeyahay banaanka xoogaa ciyaar ugu camiraabu intii aan cashir ka bixin waxaan iraahdaa buu yiri adinku ma ciyaaraysaan ayaga fiirsanaysaa tartan bay galeen waxaan weyna buu yiri ilmo waajibaadkiisii ka soo bixi waayay boqolkiiba 90 ka badan ilmi waa ka baxaan ayadana waa ka caajisnay meeshaas waxa iga soo baxay waxa noo fudud inay u shatahay macallinku markuu xanaaqo wuxuu ku argutaa laakiin ma rabo inuu isdhibo macallimiinta dhanna ma raali ahaado adinkoo lama jeedo laakiin si guudaan sheegaya Soomaali haddaana u shaanoo fudud macallimiin dugsiyo badan ay jira oo aan mas'uul ka nahay waa la kari waayo macallimiintu wuxuu leeyahay cunugan la garaacaynin anigu saa quraan u barma aqaano cunugan la dilaynin aniga ma fahmi karo quraan sidii loo bari lahaa ilmihi marka dugsigu weynacayaan cunug waxaad arkaysaa macallin jecel macallin kalena ka cararaay farqiga waa maxay kana si uu la macaamila naxariisu u muujiya waa u rifqiya kana xoogaa bahalnimo u muujiya waxaan rabaa marka ku soo gabagabeynaa culimadu waa badan yihiin macallimiinta khayr Allah idin siiyo waxaad ximbaarsantiin kitaabka Ilaahay waay ilmaha aad quraanka baraysaan macallin walba ha u fakiro sidoo kitaabka Ilaahay u jeclaysiin lahaa oo Soomaaliya oo qaarkood diinka ka tagay ayaa baraha bulshada waxay ku dacaayadeen marka ay rabaan inay muslimiinta duraan wuxuu ku leeyahay aniga diinka waxaan uga tagay macallina quraanka inacsiye ama idibaateeyay ama idin waxyaabo noocaas ku andacooda ayadoon qiib u ahayn waxaas laakiin haddana akhlaaqdi quraanka ee raxmada ku dhisnayd ee rifqiga ku dhisnayd in ilmaha lagu beero qulubtooda macallimiintu in badan ka shiraan khibrad isdhaafsadaan laga fakiro kitaabka Ilaahay subhanahu wa ta'ala in dadka la jeclaysiiyo saasaan naftayda iyo midiinaba u dardaarmaya علماء قدم بيسقول إنتان كذب إن شاء الله قدر صن ما جزاكم الله خيرا والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد. تفضل.